Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo xuska maalinta caalamiga ah ee afka oo Muqdisho lagu qabtay. Wariyaha Hibe Maxamed Nuur ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay. 22 Febraayo sanad waliba waxaa la xusaa afka hooyo. Maanta Muqdisho waxaa si weyn looga xusay xuska afka hooyo. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo halkaasii lagu casuumay. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaamo ka turjumaysa ahmiyadda ay bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay afkooda. Ugu horeen munaasabadda ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, taasi uu ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta ugu sareysa inaysan saacidin sanad waliba xilligan oo kale markii la xuso. Gudoomiye iyo mudane ra'iisul wasaare, waxaan idinka codsanaynaa maalmahan guddi qaran inay lahaadaan. Sax ma aha markay maalmaha soo dhow yihiin afrax iyo aniga iyo inaynu iska daba wareegno oo kolbo madaxda qaar aan soo barino, kolbo meel aynu ka dhacdo, kolbo aynu nidhaahno yaa naga bixinaya biyaha la cabayo inaynu nidhaahno sax ma aha. Waxaan maanta wixii ka dambeeyay idinka codsanaynaa guddi qaran oo afka iyo dhaqanka ah oo munaasabadaha ay lala hadlina iyagoo wax walba qabta inay dowladdu ama qaranka noo sameeyaan. Horta taa waa codsanaya. Waxaan kaloo codsanayaa inaad waqti na siisaan maalmaha waati, maadaama waan ognahay inaad ogtihiin xaalka dalka iyo suugaanta iyo dhaqankii ay niyadiidii ka jirto in lasoo nooleeyo. Waqti inaan na siisaano akademiyooyinka ta goboleed hadday tahay iyo midda qaranka hadday tahayba, waxaanu qabannay sanadka inaad naga dhegaysataan oo khudbad keliya aynad noogu imaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo sheegay in ay muhiim tahay 5 qaybood in la dhiso oo ay qayb ka tahay tiyaatarka Soomaaliyeed. Aan Prime Ministerka u soo jeedinaya 5 meelood 5 xarimood waxaan rabaa inaad xoogga saarto sidii ay u hirgeli lahaayeen ee u noqon lahaayeen meelo shaqadii ka socota. Mid waa tan aynu hadda fadhino, midna waa aga xarunta loo samayn doono, waa tiyaatarka, waa laybareeriga iyo miisiyamka. Shantaasi waa 5 meelood waxa weeye madxafka mudane Prime Minister. 5 xarimood horta 5 taas weeye. Waxa ii soo raaca waa fanaaniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeere, kaasi oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ku faanaan afkooda isla markaana uu gaari karo dal waliba. Waxaa kaloo ii yimid Dr. Afrax oo yidhi waxaan rabnaa inaad u hiiliso ra'iisul wasaare afka hooyo. Wuxuu ii sheegay qiso ah in ay dhagax dhigeen madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Xasan Sheekh dhul la rabo halkan in laga dhiso. Wuxuu ka codsaday xukuumaddeedu inay garab istaagto. Waxaa nagu soo aaday annaga inaan bixinno lacag ah $1 million. Halkii milyan waxaan ku darnay miisaaniyadda 2018 aan hadda ku jirno oo la soo ansixiyey. Waxaana kuu ballan qaadayaa gudoomiye in lagu siinayo 1 milyan madaxweyne Ismaaciil. Waxaan leenahay qaybteenni waan ka soo baxnay, kaalay aan dhisno meesha. Hibe Maxamed Nuur, Soomaali Cable, Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta, Muqdisho.